gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo ay weheliyaan injineer ka socday hay'adda FAW ayaa deegaanka Ceellmaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhisme lagu kaydin doono calafka xoolaha oo ay iska kaashadeen xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adda FAW waxaana halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo injineer Cabdi Xakiim Maxamed Jaama oo ka socday shirkadda qandaraaskan ku guuleysatay ee horumarkaal halkaan aynu joognaa ku sugannahay waa deegaanka Ceellmaan oo ka tirsan degmada Ceergaabo gobolka Sanaag halka waxa maraya hay'adii FAW maamulka gobolka iyo kambeenigii dhiseeyay dhismahan ee horumarkaal oo dhismahan dhiseeyay oo ku guuleystay mashruuca calafka ee FAW waxa ugu tala gashay waqtiga abaaraha ee jiilaalka oo kale in bakhaaradii lagu kaydin lahaa raashinkan loo beereeyo xoolaha in loo dhiso si loo helo kayd marka mashruucii calaf beerinta in badan buu socday waan lagu guuleystay een meelo badan oo deegaanka ka mid ah gobolka Sanaag waa laga beeray waan lagu guuleystay haddana waxa la sameynayaa bakhaaradii lagu kaydin lahaa calafka xoolaha bakhaaradaas oo ka gooban 10 goobood ay ka gooban yihiin 10 ka goobood een waxaanu joognaa haddii goob ka mid ah oo ah goobti Ceellmaan een halkan waxa ku guuleysatay oo dhismaheeda bilaabi doonto insha Allah horumarkaal oo ah kambani in badan soo shaqeeyay dhismayaal badan soo qabtay oo rajaynaya inuu dhismo fiican oo tayo leh dhisi doono horan looga bartay adeeg hufan inuu u dhiso ummada reer Soomaaliland waxaan leeyahay Allah haydu ku asturo hay'adda FAW oo mashruuc badan gobolka ka waday oo mashruucan calafka ugu muhiimsanaa waxaan leenahay masuuliyiintiisa oo injineerka maanta nagala joogo Jibriil oo ah isna nin een deegaanadan madaxda ka mid ah FAW waxaan leeyahay idin aad bay u mahadsantahay hay'adda FAW waxaad tacab gaad gashateen ummadan reer Sanaag waa la idii hayaa qof walba wuxuu gashado reer Sanaag baanu ku abaalmarin doonaa ugu mahadnaqi doonaa Machama oo ka mid ah wakiil ka socda company-ga horumarkaal construction company ee dhisi doona site kale inu joogno iyo laba site oo kale ka mid ah gobolka Sanaag bismillaahir rahmaanir rahiim mashruuca aan dhisanay waa mashruuc kaydka calafka xoolaha anaga ka company ahaan waxaan shaqadeed iyo waajibaadkayga ay tahay saddex site oo gobolka Sanaag laga dhisi doono kaydka xoolaha inaan dhisi doono booca Ceellmaan oo site kale maanta joogno iyo Dhagax insha Allah marka mudan gudoomiye waxaan ku balan qaadi doonaa kambani ahaan inaan dhismo quality leh oo deegaanka iyo dadkaba anfaca insha Allah aan u dhisi doono waa Cabdirazaq Haaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Ceerigaabo